kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Musharaxa madaxweyne ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa magaalada Garoow waxa uu ku qabtay xaflad uu kaga hadlay barnaamijkiisa siyaasadeed doorashada soo socota, isagoona ka hadlay waxqabadkiisa. Warkaasi waxa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Diiri Ciltire. barnaamijkan uu maanta jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garoow uu ku soo bandhigay musharaxa doorashada madaxtinimada ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa kala soo qayb galay siyaasiyiin isimada dhaqanka ee Puntland. musharax Cali Cabdi Awaare ayaa ku soo bandhigay barnaamijka waxqabad, taasi oo guud ahaanba ku qotomay waxqabad tiro badan oo ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, amniga, wadooyinka iyo dhammaanba kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha ee Puntland uu guud ahaan wax ka qaban doono. oo aanu dekada yaryar jidka aan samayno jidad jidka buuhoodle iyo boocama isku xiraya boocama dugsigeeda horumarinta reer miyiga aanu dayac tirno. dugsi waxaa ku yaalla xilligii dowladdii Soomaaliya sideetameyadii la dhisay wasaaraddii u horreysay horumarinta reer miyiga la dhisi jiray Axmed Jaamac Jingali wasiirka ka ahaa ayaa waxaa laga dhisay dugsiga horumarinta. halkaa waxay u baahan tahay inaanu dugsigaas dib loo dayactiro loo dayactiro Puntland looga faa'iideeyo. waxaa loo baahan yahay maxjar weyn oo haddii allahan u guuleeyo aanu rabno in galdogob si customkii halkaas aan weli hirgelin oo tan iyo waagii hadda muddo dhowr sano aan maqlayay maanta waan la dhaqdhaqaajinay waan lagu samaynay wax la yidhaaho dabagal ama follow-up baanba lagu samaynay meesha waa lagaga harayaa. waxaanu rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano wax soo saarka khayraadka dalka ku jira xudun inaanu sidaasi leegi jid geyno buuhood iyo boocama jid geyno jidkii kala beyr caluule oo go-doon noqotay iyo magaalooyin badan oo dee caluule iyo markii laga tago ilaa 8 degmo bay sii maraysaa jidkaasi ama ka faa'iidaysan doona jidkii qandale iyo bari isku xiraa jidkii eyl oo la dhagax dhigay oo aan la fulin jidkii bandarbayle iyo waadooyada cabdiweli uu soo dhagax dhigay isagana aan xataa maalin la xusin kullu waxay u baahan yihiin. laakiin waa marka aynu iyadana maamulkeennana dhaqaalaheenna hagaagsano khayraadka dalkeennana aan uga faa'iideyno anigu ahayaa shirkadihii ka faa'iideyn lahaa. markaan saan leeyahay dhabka hadal baan u hadlayahay shirkadihii dhisi lahaa oo nooga faa'iideyn lahaa gacanta ayaan ku haynaa magar waayo xiriir baan leenahay fiican, xiriir diblomaasiyeed baan leenahay oo dibadda ah, xiriir ganacsi oo sharaayig waaweyn oo dalkan raba inay maal gashadaan ayaanu leenahay, rabnaa inaan uga faa'iideyno bulshada. sidoo kale siyaasi Cali Cabdi Awaare oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu soo bandhigay fashilka maamul xumo ee ku gadaaman siyaasadda madaxweyne Cabdiwaale Cali Gaas, kaasi oo taasi oo waqtigeedu uu gebagaba ku dhow yahay. Puntland barbartooyo dambe waa maya, Puntland barbartooyo dambe waa maya. qof hagi kara oo yaqaan oo aqoon u leh waxani waa mas-uuliyad 3 milyan mas-uuliyadood weeye, maaha wax sahlan, maaha wax ku soo boodaa. cabdiweli wuxuu yidhi waa ogeydeen waagii halkan uu khudbaynayay Ban Ki-moon iyo nin la hadli karay rabtaa war Yemen iyo Jabuuti maanaa geeyay mise isagaa iswaday sooniya gacanta hayay magaalo waa madal intay joogtaana waa marag maxaa la isugu dadku loo leeyahay ma waxaan annagu abuurna ama annagu aan xiriir leenahay ma keeni karo shalay prime minister buu ahaay muu keeno turkiga aanu u keennay hadiyadda oo aanu u keennay fooxa oo anigu aan u soo qaaday aragoostada buu ka faa'iideyn waayey markuu prime ministerka ahaa ay saaxiibka ahaayeen. taaba hadduu Puntland uga faa'iideyn waayey muxuu uga faa'iideynayaa? cabdiweli waa fashilantay baanu leenahay adeer hallahow hadalka cad baa fiican waayo dalkan anagu waa joognay waana joogi doonaa. dhashayadii baa joogta, hantidayadii baa taal, maalkayagii baa yaal, ummadayadii baa joogta, curadkaygii baa lagu dilay oo aan u dhabar adeega u samray, walaalkay Maxamed Cabdi Awaare baa lagu dilay oo aanan ka tegin. war maana dalka ka talagelinaya nin intuu dibadda ka yimi halkan haddana imaanaya waa maya. mid kale aan idiin sheegaya oo xaqiiqa ah, 7 murashixiinta ka mida including cabdiweli uu ku jiro caruurtooda af soomaali kuma hadlaan. ninkii caruurtiisa af soomaali bari waayey waryaaya ma Puntland buu wax u qabanayaa? ii sheega waa xaqiiqada dhabtaa weeye. ninkii 7 weeye 7 qaar kalena waad soo heli kadhaan, waa inta anigu hadda aan ka wada helay oo xaqiiqaa weeye. magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. nin caruurtiisii ku faylgaroobay inuu luqadda af soomaaliga baro oo ay u dhasheen adeer maanu aniga igu xukumaya waa maya. waa habeenka halay u tegey
هذا الكعد بافي عن هذان الشرعي بنتلان سيجد جد ما أنت وانو سو جدنا أرنتا هذان الصور نقضوا تكرق شلي لاس عانا يهي أريجي ويري عبد ولي لاس عانو وين أجنة لاس عانو وهو أسوأ قبصي أدبر أنا وإن هذا الشيء حتى أي إيد بيسا سببته كلام الله القرآن الكريم كا هرت هل متبان إنك عطسنية إذن كأجر عليا بلاني فات هذا إيه مرة إن أن كقول يستو هجان كبنتلان فات هذا إيه مرة جيست كلا سياسيين اسمه برشاد قيبه إذا كلا دوان إبوتلان وحي أو مدرشا سيكال لايا وحي شيغان إن مشرى حمد حوين إبوتلان على عبد أواري وكوها بوني هاي هقامين تبوتلان كواسي أو سعاد أمارك فوري تاريخ دا وحق بادية وحتر إيو قدهان كله يا إبوتلان كي قاوها وغادو قدي دبارو وقاد ما كيراليو يقادالو نغور بودلان غارسي هالكي اي غارتا ولا هايد بودلان واحي غار اولاد هاي ان اي غارتو نقف اي عد علي وانيكا سمد داسلي علي واهو قامية غران كرا هدفك اللوص عنكر علي واهو قامية ان عيدي كوحي احناين او عال اوراناين سمد قبيل بولي اما سمد تفي بولي علي خير هدوك وقجر الهي اكو وافجيو هاي الي waxaan sharaahay inagu ma duceysto shar qofka duuira ugu duceeyay maartay waa khatarteeda qeyr haduu kugu jiro allah kugu astro allah kugu fududeeyaa leenahay ali oo hadbe waa maartay qorax soo baxaatay lagu qaran kara baayuhu waxa ku leenahay guuleyso guuleyso maxa la yiraahdaa ilaahow sidii rool assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh midaan hada faras insha allah ninki munaasib ah oo wadanka dadka iyo dalka iyo diinta wax taraya ayaan ugu duceynaynaa khayr ku tahay munaasabadaasi allah ku guuleeyo haday khayr ku tahay dalkana khayr u tahay guuleyso ee tolkaabaad ku dhex jirtaa oo la tartamaysa waliba ninka waa yar aragsan ba tahay oo maalin walba tartamayay oo dalka degan guuleysan ku leenahay haday Cali Cabdi Awaare ma aha ninaynu maanta baranayno ama iskeen baraya waa nin hore loo soo jitaabiyay waa ninaynu isdhiqiinay waxaan leeyahay إلهي حتى خير تاكو قوليو وانو كقرب تاقنهي إن شاء الله واسكو قولي سندون تا أحمد ريع التري وربحين تي اس بي سي مقالة قروة